booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen koox burcad ah oo shacabka dhibaato ugu geysan jiray xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixiyeen hawlgal ciidanka booliska Soomaaliya ay ka sameeyeen degmada Horwadaa kaas oo lagu soo qabtay koox burcad ah. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya General Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen laba nin oo burcad kuwaas oo dhac u geysanayay dadka shacabka ay ku sugan gudaha suuqa Bakaaraha ee degmada Horwadaag. Ciidanka booliska ee degmada Horwadaag ayaa ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan laba burcad oo hubeysan oo bulshada ku dhacayay suuqa Bakaaraha, waxaana shacabka degmada ugu mahadcelinaynaa gacansiinta soo qabashada burcadaas, ayay tiri taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen. Maalmihii ugu dambeeyay ciidanka booliiska ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadeen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kuwaasoo lagula dagaalamayo kooxaha burcadka ah. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka booliiska iyo koox hubeysan ay ku dagaalameen gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, taasoo sababtay in halkaas uu ku dhinto hal qof oo shacab ah, sidoo kalena laba qof ay waxyeelo dhaawac ah kasoo gaarto. Ciidanka booliiska ayaa sidoo kale degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Kacaan, waxay kula dagaalameen koox burcad ah oo ay sheegeen ugu dambeyntii mid ka mid a inay toogteen, midna uu baxsaday, sidoo kalena uu dhaawac ka soo gaaray taliyihii ciidanka booliiska haystay xaafadda Kacaan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dowladda waddanka Kenya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in dalkeeda ay ka mamnuucdo siyaasiyiin Soomaaliya oo qaarkood xilal hore uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay dalkeeda ka mamnuucdo siyaasiyiin iyo saraakiil Soomaaliya, iyadoo ay diyaarisay liis ay ku qoran yihiin magacyada 66 sarkaal oo Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mamnuuci doonto inay galaan dalkeeda. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee salka ku haysa muranka labada dal u dhexeeya ee ku saabsan xuduudda badda, sida ay ku warameen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Kenya. Kenya muddooyinkii dambe waxa ay qaadaysay tillaabooyin ka dhanaha Soomaaliya marka la eego ficilada ay ku kacisay, waxaana aada u yar jawaabta Kenya ay helaysay maadaama wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay Kenya ugu jawaabtay war saxaafadeed aad u jilicsan marka la eego erayadii lagu qoray. Warqado diblomaasiyadeed oo uu arkay wargeyska The Standard ayaa muujinaya in Kenya ay dhiseyso xayndaab, kaasoo ay ku eedeysay Soomaaliya inay ugu xadgudbayso si joogta. Magacyada ku jira liiskan sirta ah ayuu wargeyska sheegay inay ka mid yihiin wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare hore, xubin ka tirsan baarlamaanka, ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee Soomaaliya, iyo milkiilayaasha shirkad isgaarsiineed. Muwaadiniin reer Kenya ah oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya kana dhashay qabiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ku jira liiska, sida uu wargeyska xusay. Bishii la soo dhaafay, saddex siyaasi oo Soomaali ah ayaa loo diiday inay gudaha u galaan dalka Kenya. Sidoo kale waxaa dib loo soo celiyay xeerkii diyaaradaha Soomaaliya ka yimaada ama Soomaaliya ka taga, kuwaas oo ka hor inta aysan si toos ah uga degin magaalada Nairobi ay mari jireen ama ay maraan magaalada Wajeer. Waxaa dhacday diyaarad daraad galab ka baxday magaalada Muqdisho ay ku degatay magaalada Wajeer, taas oo keentay in habeenkii uusan shaqeynin garoonka Wajeer, kadibna ay ku qasbanaadeen ku dhawaad 100 ruux oo rakaab ah oo la socday diyaaradda, oo isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed, shacab iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, in ay ku hoydaan diyaaradda dusheeda magaalada Wajeer, gaar ahaan garoonka Wajeer, kadibna shalay subax inta la baaray loo ogolaaday inay u gudbaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tallaabadaasi waxa ay caqabad ku tahay isu socodka labada dal, gaar ahaan dhanka diyaaradaha marka la eego, waana tallaabo ay soo kordhisay dowladda Kenya oo xilli hore arrintan joojisay. Bishii Maarso ayay ahayd markii ay Kenya iyo Soomaaliya dib u cusboonaysiiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed kadib markii uu soo kala dhex galay muran xoog leh oo la xiriira lahaanshaha xadka badda, halkaasoo Hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ee shidaalka.
bishii February safiirka Soomaaliya oo fadhiyey Kenya ayaa laga eryay dalka Kenya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Soomaaliya ay beecisay shidaal ku jira xadka badda ee lagu muransan yahay. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay iibinaysay kheyraadkaas. Hore ayay Soomaaliya dacwad arrintan la xiriirta ugu gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, taasoo weli laga dhul sugayo inay soo saarto go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan muranka labada dal u dhexeeya ee dhanka badda ku saabsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqday in ammaanka ay kala shaqeeyaan ciidanka booliiska ee ilaalinaya. Abduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maarey ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ciidaysanaya waxa uu ka dalbaday inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan sugaya amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir Maarey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay adeegyaal u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna tilmaamay inay u taagan tahay in shacabku ay helaan adeegyada ay xaq u leeyihiin sida waxbarashada ama waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaad iyo adeegyo kale. Isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii muwaadin kasta meel walba uu tago loogu xushmeyn lahaa Soomaalinimada, isagoo shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliya dhankooda looga baahan yahay inay si wada jir ah ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada haddii lagu soo daro in yaroo kale waay in qof kastoo idinka idinka midihi dowlad noqdo, wixii xun diido, nabadiidka diido, dowlad diidka diido, ninka aan nolol rabin la diido, ciidanka booliska loo sheego nabadiidka, ayaynu ku noolaan karnaa. Farxad baad ku noolaan kartaa, nolol fiican baad ku noolaan kartaa, waxbarasho jaamacadeedoo bilaashaad helaysaa, waxaad helaysaa waxbarasho hoos oo bilaashaad helaysaa, caafimaad bilaashaad helaysa, aabbaha iyo hooyadana saasi helaay, nabadgelyo darro dambe yeeli mayno, qarax dambe yeeli mayno, nabadiid dambe yeeli mayno. Booliskiiyo dowladdaan u sheegaynaa tuugaas in la qabtaa loo baahaya dalkaan idinkaa iskale. Hadalkan ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daba socdaa xilli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay weli howlgallo ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Waxaana dhowaanahan taliska booliiska Soomaaliya uu sheegayay in howlgalladaas lagu soo qabanayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxo burcad ah oo la sheegay in xillida habeenkii ay dadka dhac u geystaan, isla markaana dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horgeyn doono. Dowladaha waa dowladda waddanka Shiinaha iyo maamulka Puntland ayaa kala saxiixday heshiisyo cusub iyo mashaariicyo kala duwan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayay oo kala ahaa wasiirada wasaaradaha duulista hawada iyo garoomada Xuseen Cismaan Logatoor, kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Faarax Maxamuud Cawaash, tamarta macdanta iyo biyaha Axmed Maxamed Yuusuf Taaran, ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga Cabdullaahi Maxamed Cabdi. Wafdiga madaxweynaha ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka Shiinaha waxaa u hirgalay kaalmo waa kulamo iyo booqashooyin xarumo dowladeed, warshado wax soo saar, goobo caafimaad iyo rugta ganacsiga ee waddankaasi. Sidoo kale waxa ay wafdigu wada hadallo miro dhal ah la yeesheen madaxda waddanka Shiinaha iyo shirkada ganacsi oo caalami ah. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo lagu dardargelinayo mashaariicdii hore uga socotay Puntland sida dhismaha garoonka diyaaradaha gaalkacyo, waddada isku xirta degmooyinka Eyl iyo Garoowe ee gobolka Nugaal, dhammaystirka wejiga labaad garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyo in maalgashi loo helo kheyraadka dalka iyo kaabayaasha adeegyada bulshada sida biyaha, korontada, kalluumeysiga iyo hirgelinta duulimaadyo caalami ah. Waxay wafdigu kala saxiixdeen madaxda caasimada iyo gobolka ee waddanka Shiinaha laba heshiis oo kala ah: kow, mataaneynta labada magaalo ee
waddanka Shiinaha magaalo ku taala iyo gaalkacyo kuwaas oo yeelanaya iskaashi iyo qorshayaal horumarinta magaalooyinkaas labo in aggar ah oo dhaqaale laga hirgeliyo Puntland Horn of Africa Special Economic Zone barnaamijkan ayaa ah mid marti gelinaya sidoo kalena fulinaya waxa laga yeelayo waxa ay yeeli doonaan hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeynaya mataaneynta magaalada ku taala waddanka Shiinaha iyo magaalada Gaalkacyo heshiisyada dhaxal waa heshiisyada dhaxalgalka ah waxa dhinaca Puntland u saxiixay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Puntland Cabdullaahi Maxamed Cabdi sida lagu yiri warka soo baxay maamulka Puntland